barisamaadkii waxaa jiri jiray hab dadka lagu madadaalin jiray oo la socday jawi, waxaana wax lagu mateli jiray ha ahaadaan mala awaal ama wax rurun oo dhacay waxaa markaa taagan ama siday ula muuqato halaabeedka ayaa lagu salayn jiray wax dhigidda. Qabow ma haya meesha kuleel maaytaani maxaakii maada wadan barafka daaya qabow. Inkastoo uu kala duwan yahay waqti, wacyiga jira, fikirka dadka, qalabka la adeegsaday, waalalinta, isgaarsiinta iyo sida wax loo matalayo. Si kastaba ha ahaatee, duubistii sidii bay u socotaa, waana wax mar walba la socda meel walboy bulsho ka jirto. Baby Macisi waa googoos gaaban oo ku socda Gayaanka iyo waxa geygeena ka jira. Isada waxay ku socotaa nin qurbajoog ahaan jiray oo caradii qabtay, kadib qaalin yar oo qaranjoog ah isku qalloociyay. Qurbahanka geeyay meel qabow badan, qaxarkan iyo qoraxdan waan kaa kaxay, fiisaa meelahaas iyo qaahira kaaga sii qaadi. Waxaasoo wada been uu ku qufayaa qalanjadii, iyadiina quman hooyadeedii oo qoyskeedii bay ku dhex tuurtay khabarkii. Wallaahi waynala quman tahay, iyo muu qaadayaa, iyo qosol baa ka dhammaaday iyagiina. Laakiin waxayna ogeyn Beenhawaas meeshuu ku maqnaan jiray inuu marwadii iyo ciyaalkii kaga yimid. Dhanka kale, Beenhawaas maba weydiin gabadha inay doonan tahay iyo mid ay ismaagan yihiin inuu jiro toona. Xaaska Beenhawaas markay xogta hesho oy xeebta boosaaso ka soo degto, tolo maxaa xigi doona? Waxaa soo socda idinkaa yaabi doona. Micnaha weyn uu magaca filimkani xambaarsan yahay waxaad ka ogaan kartaa markaad daawato dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay. Baby, hal marna mac isis. Daadihiyaha filimkan wacyigelinta, wariye Cabdixafiid oo dadabaratayn wareysiyada iyo masraxyada waaweyn ee madaxda sarsare ka soo muuqda ayaa wariyenimadii fan iyo hal abuurnimo kale ku soo daray oo ka madax bannaan shaqadii aad ku taqaaneen. Riwaayaddan oo ay ku jiraan jilayaal culculus oo aad ugu xeel dheer wax dhigidda ayuu Cabdixafiid kolba in idinka dhuri doona, waxayna si joogta uga bixi doontaa chaanalka Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Xalqadaha Baby Macisi kadib waxaa xigi doona riwaayado kale oo sidan isdaba joog u ahaan doona. Xagga kalena daawadayaasha ku xidhan kanaalka Cabdixafiid, wixii tale iyo tusaale ama aragti ah oo idinka soo dhexbaxa muuqaalada waxaad ku soo gudbin kartaan meesha hoose ee fariimaha lagu reebo. Cabdiaskar iyo Cabdixafiid oo idiin leh, mac isii micnaha ka dambeeya la socda. Noloshtan adag saan uga baxay wallahi ma garanayo, muddaa la igu soo tabcayay oo wax la soo darayay. Noloshan adag goran ka baxay oo mustaqbal iyo heerkayga iyo waxtaray aqoonba heerkaas la soo gaarsiiyey. Qof lagu soo tabcay baan ahay, wax la soo baray ma garanayo wallahi. Meesha waxaga haystaa nin iska dhib male irsaq lahay baan sugayaa, nin kaan jeclahayn waa meel buu igu sugayaa isagana. Okay walaal, hadda idin soo shubayaan. Lowa mashquulsanaan haye walaale. Cadays baan idinka seebiyaa mise bigays? Anuu cadays baan rabaa. Okay. Masha Allah. Qalb bulbulas weyn. Wana cadays ma kudu sadaba. Cadays baa idir satay. Cadays ma kudu sadaba. Ma iska iska da gaur social kelim ma iska iska da. Ma iska da. Hadda kan tan. Okay, da kan sasa. Qof maqan baana meel ka fikiraysa. Waa kuwa walaal igana raali ahaada shaahi idinka soo ilaaway. Ha walaal qaban weeye.
ni maanta dhan shaqada tan kaga mashquula sabriye hal mar xitaa ha ahaatee lama aan hadlino hawl adduun baa iskaga jiray sabriye waa in hadar la hadlo walaal saaidna ugu xiisay in hadar waxa weeye iyo hawl adduun baa iskaga haysta wallahi billahi goor la baxayna garanayna halo ii waran qali waan fiicanahay xabiibi waan ku wayn wallahi waan mashquul sanaa qali xaaladaada iga waranseed tahay saxaabka xalawtulus maanta nala sheegay maanta ayaan kugu fiicanahay waan gartay waan ku wayn laanta ayaan waxna waan ka waayay maxaa waxa nala xilloona jiriya jaanta ayuu waran waan ku wanaagsanahay xabiib sidoo kale aniga ruuxaygu wallahi laakiin mashquul baa iskaga jiray dee waa ogta inaan meherad iyo shaah yar iska baacbaacsado aan hawl kale iyo camal kale ahayn dad lagu soo tabcayna waanu nahayna adiga shaqadii ma heshay xabiibi anigu weli shaqadii baan helay dadka nolosha iyo duruufaha iyo waayaha adduunka unbaa iska adag waan ka baxaynaa waxaan rajaynayaa inaan noqono lamaanaha nolosha ku midoobay wax walbo dib lagu soo maro dheerkiisa ayaa la xiraa baybi noloshaan usuu qaadan in sha allah xabiib wax dhibaato ama jirayaane mar walbana garabkaaga ahaanaya adi ilaahay idinka dhigo aynan dhiman mar haddaan adigu ku haysto dunidan waxa yaalla odan hortiida yaalla balse kale waxay talaa maalinta aniga aad idmayso bal ilaa yadaqaaqo ahdigaadi la gashay hayga bixin soomaalida xabiibi kaaga bixi maayo laakiin mid iga dhagayso meheradaada adii soo fadhiisteen marka shaqa ii taalo waa adagtahay waa ogtahay inaa nolosha nolol maalmeedkayga aan halkaa ka baacsado aan kala soo baxo waa fiidka weyno tahay insha allah ku soo qabanaya rag baa ii soo fadhiistay haye halkii midaan kaaga tegay xabiib waxay tahay soomaalidu waxay tiraahdaa hadalka sida afka looga dhaho way fudud tahay balse sida fiilka loo fuliyo way adag tahay axdiga iyo ballanta iyo jacaylka siyadiga waa nolosha adaga ku soo wada bilownay ilaa dhamaadkiisa aan ka meedalisan aniga igu hadlay xabiibi taa fiidkiina waa isla soo hadlayna insha allah waana soo wada xiranna caawana waqti wanaagsan kula qaadanaya insha allah aya xabiib waan kuu xiisi doonaa insha allah وسكين ايور الصبر يا واف تعال ماشي في عندها الحمد لله ورت واس وين هادي ويا هي وقتي عندك لك صح صح ما حنو كل الدمي صح خير صح قال لي قال لي واس كتي دراس كم قال لي ديك نو تشي ما شاء الله صح صح ورت وقوف في عنها هي وحا انه كل الدمي كليه قفتي قلنج اهي دي انيا قلنج هي هودا سرا سلام عليك هودا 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 سرا هي سا سا صاحي واحد دشدا سا وهي هابينا وا صح وقتي جعيل وحا وهي سببدا ودها يا سابليدا فيرا سامي اباري هي بس دا ادح مقارنه وانا وقفت هاي سنه كل غعم بره قبل هسه وا صح هدي هدي ماشي غلوني وظروفتي وقتي عيل يا ما هني ما ماني بلا خدعدي ما تاي شاتي يا جابي انا كويس شاتي هدا اقوى وحا وهي عشيري ساعه ادون كلش كما ورحيو والله ما الهي ما هدي صح تقفتي غعمت قبل سنه ربانيه وقفت وقف شقيسني سلاش شقيسني ما يا صاحب قعد هذا القفطه خدك وقوها همبليين يا قعد هذا القفطه خدك سي ان شاء الله مركل العاد اسكو ريس دونا كودي وينو يا مركل ان شاء الله سنتون ايي ايي بابا داي سو داهدي شقدي كو سو داهدي يدا رويلش دنك فيعان والله وي سو داهد هدا قرخد ودعيسا ما قان ميل ااد تل وخاي ااد عيوب ما جرتي تل مشقدي ما كو بدناتاي يا شنكرون بالهايو ويلش وي كفيعان تاهي خاي ااد يا ما طمنا إلهي تاسوي تاسو دعاء قبته ودعاء سنتهاي وأدعائي وإلهي وأنا بطخو كان هاي هاي معان هاي حقا دوا بكواي هاي هاي ما ردي بان شرايو الناس شغينا يا إيدي هاي صوفري صبال هاي هاي ها هاي ستا هاي هاي وان في عانا هاي هاي والله وكواي ما انتا دم حاسلا قبرنا يدي شقدي باكو بلطي اي وهاي هاي دوا وقتا قفا كسو تعبتين انا هاي ومد ادو حسو بريس الى دكسي هو سد دكسي دحي مد سري الى جامعة قفا سو برتبانا هاي صح وحن اي اهان ويدين انا وحقوق هاي دروفتو والاقب بحيا هاي وحبها والوالن هاي دروفتو والاقب بحيا وحا من كل ريوض متقانا هاي اديقو نيل العقل انتو كورسدي هاد قاسري ساسو دقن بابا كل ريوض هاي إن شاء الله إلهي ونوغ ديجي هوي دعالي إذا قبتها كودي يا هوي هوي وكود دعي هوي
سقر ما هليتا درع ما هذهب يا رعاقو كالقعيل كواتو دقن ما هليتا درع ما هليتا حبيبي ايو رسيتاي حبيبي وكوفي عنا ما شاء الله حالدا حبيبي aniguna waan ku faraxsanahay inaan horta kula kulmacaaway waxa ii tahay farxad iyo reereen iyo runtii dareen iyo runtii waxa weeyaan waqti gaar aniga ii ah qofkii waxaan u baahanahay inaan nolosheenna iyo horumarkeenna aan taabagelino aan noqono dad nolosha ku midoobay waayaha iyo waqtiga adagna hal meel ku soo wada baxay noloshu way adag tahay waqtigu iyo waayuhu iyo wacyiguna aad buu adag yahay ma noqonaa dad hal meel ugu soo wada baxa nolosha iyo waqtiga iyo waayaha ballanteenii axdigeenno waa inaan nolosheenna ka dhabayno waa inaan anigu waxa dhahayo kaaha garamaayo aniga waa ogtahay inaan jaamacad ka baxay waa ogtahay inaan waqtiga wax shaqa imika ahayn laakiin waxa aan ku dadaalayaa inaan hormarno waxa weeye si aan meel ku gaari lahayn aan ku dadaalo balse adigu waxaan kaa codsanayaa inaad ii noqoto daryeesha inaad ii noqosho daweysa inaad ii noqoto qof anii nolosheeda hormariya intaaba anaa igu ogtahay xabiibi horena waa kuusoo garab taagnay haddana waan ku garab taaganahay de mid kaa tegaysameeya ama duruf nololeed kaaga tegaysa durufta nololeed horey baan ugu soo wada soconay haddana de mid kaaga tegaysa cid kale ama kaa raacaysa ama adig kuu diidaysa ma aan ihi waad ogtahay xabiibi hortaasaa inoo ballana waa ku dadaalayaa aniguna aad iyo aad baan waxa weeye aan kaaga mahadcelinayaa fursadda qaaliga ay siisay inaan caawa halkan ku wada sheekaysano waxaa inoo ballana waqtigan waqtigiisa kale adna waa ogahayna hadda waxa weeye da hooyo ku sugayso marka waxa weli shaqa iyo wax ma helin marka xabiibi insha allah hadaana shaqaan raadinayahay insha allah xabiibi waxa inoo ballana waqti kale ruux badan insha allah xabiibi anu hooyo aan maanta dhan ka maqna haddaanu imaado haddana adaan kuu soo baxay dee maamad waxaa laga yaabaa inay iga fikirto oo maanta oo dhan baan ka maqnay ma ekena iyada waqti la qaato la sheekaysta waan jeclahay adigana waa ku qaadi waaye hadalka haye xabiibi maxay saas inoo ballan ിയാണ് എന്തോച്ചിയായി നസവില ചിത്തായി സമായി ഹൊമ ഇല നായിനോളോ ചെയ്തിയായിസായി നഫ്ത ഇഹുറായി നഹാരിസ് ദരേൻ നഹാരിസ് ദരേനോ നരോ റബ്ബാദ ഇസ്കിനായി നസിയായി കബായി aad ayaan kuu jeclahay qalanjo waxaad tahay naxariista qalbigayga kama fogaan karo inta nolosheeda ka dhiman adi ayaa kula joogaya duruuf iyo waqti walba waan kula qaadanayaa aad ayaan kuu jeclahay hayga dheeraan hayga fogaan
qalbi nuuriya inni yadoojiyay nasabila jirtaa samaynabay uma ilanacay noloshaydiye rajanaxiyay nololii dhisay naftay huraay naxariis dareen naxariis dareen oo naruura badan xiska nogol tusaay nasiyay kaba naftay huraay naxariis dareen naxariis dareen oo naruura badan xiska nogol tusaay nasiyay kaba naxli baajiyay nabariga jiray nacabiga hiray neecaaw kalgacal oo naafa wadan kashanuujiyay nashadii taraay nasibkaygiye xabiibi maxaa sidoo kale waa kuu fiicanahay aad baa kuu jecelnahay qaybi kamid aad tahay jirkayga wax kamid aad tahay kalsooni baan kugu qabaa naftayda tahay waan ku jecelahay xabiibi sidoo kale ilaahay haykaa daayo duruuf ma aan kugu nici karo qofaan duruufkaga tegi karna matiin qofaan waqti badan la soo qaato aan saa-id u jecelahay baa tahay oo igu dhex nool marka xayntayo bal kuba xita dhexela maxe har wareega weeyo la helaa la waaya xabiibaanti kuguma nici karo adiguna iguma nici kartid wax walbaan ahay baa kugu rab waxaa tahay baan kugu rabaa adiguna waxaan ahay igu qaado laba qof kale maarab kara akhla ahaan kan tahay mar walbana inaan korsoonaataa rajeynaya soo xiriirisa xabiibi maxaan nafi deeqday oo nalkay baxay nabad soo bixiyo naqayday kal nadiifiyay nus iga mida sidoo kale waxaan ahay agtaada kama dheeri kama fogi waxa aan joogaa waa adiga dhinacaaya inta noloshayda ka dhiman adi ayaan agtaada ku dhammaysanaya duruuf iyo wax walbana adiga ayaan kula qaadanaya dabacsanida hadalkiyo deganaanto inay yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doorta kayrka dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inaad tahay adigu dalleera jiraan halka ka dareemaa qalan jawaan ku jecelaa adigoo gurigaaga jooga ayaan kaa dareemayaa inaad aniga dhinacayga joogto kaaba fogi kamana dheeri agtaada ayaa mar walba ahay aad ayaan kuu jeclahay farxadiila reerreen iigu dhammayso noloshaada oon seexanayaa bebi iminka waxaan rajeynayaa inaad biri subax noqoto qofka koowaad aan ku soo kaco codkeeda haddeerna waxaad noqonaysa qofka ugu dambeeya aan soodkeediya codkeediya hadalkeeda aan noqdo nolosha farxad iyo reereer ayaan kugu rajaynayaa